sidan tahay studiogan aman joogna kanaabad wayaan ka sheekeeya markaa studio durusiyan meesha sawirada ku qaadaa meesha meesha laga soo galay laftigii meesha otta studiogiina studiogiin durusiyan ka sidan wayaan inaan dilo wadaagaan jeclaystay. سفرهم بقادان شغاله وين هون نفسي انا دار الصبح انا هنا وانا هنا استوديو كنا شوغا ما تركنا كشلت هاي صحابتي قالوا امريكا استوديو كدافع عن كل جوقتان وي السلام يا مرول بو مركو ودي مر لو ودي مستحى سو لو هذا meesha waa arkay saamaan kushiin tahay hay shaqaalaha weyn gabadhana shaqaalaha ka mid tahay sadarkiisan laftigii doonaysa inay raacdo ufaanteen maanta falog yar oo gaaban sed studiyada soomaalida aad u taqaanaan balku indonesiyan kale nadila aragtaanba maanta doonay hadda gabadha way baxday laftigii raacday markaa bal sawirada qaabaan iyo wax kasta ila daawado ila arka waa kuwan sawirada meesha lagu qaaday sawirada aroosyada kuwanna way cajabiyeen laanoo kuwan intana la dhex geliya kuwan laakiin ilaa meesha iyada dhan loo wax dhanna laga samaynaya qofka sawirkiisa maa lagu dhejinaya munkaha waa lagu dhejinaya umaleynaya waa kuwan sawiraantu studioga horta wallahi magaaladan joogna anaga kole ugu caalimsan ugu khatarsan weeyaan sawiradan buu qaadaa studio waa kaasa halkaasna koofeerka ku yaala rag iyo dumar qof kasta uu ka labisan karaa ma fahanteen kalaa idinku dhaho ma jiraan maanta intanaan doonay inaan idila yaro wadaago asxaabtayda qaaliga ah waa nin fadhiisanaya hadda waxaad haysaan balxaaladiina kasoo kala warrama idinkuna halkan bay maanta anagana uga shidan tahay studio indonesian sidii idin leeyahay balaadina commentiga nala soo wadaa commentiga studioga siduu ku leeyahay qurux foolxumo iska dhedhexaad kolba siduu kula noqdo nala arag halkan meel sheeree laga soo galayo meesha la fafadhiistay ugu talagaleen this is studioga maanta joogna studioga weyaan hadda waxaa imaanay maqaaxiyadii cashada studiogii sadarkiiseen baa quruxda badnaa waa kasoo dhammaanay howlahay garaan soo kala tuuranay hadda waa anigana maasha allah yaa maasha allah kusoo dara maasha allah waa la soo cunteynayaa maqaaxi v i b aa imaanay oo aada qurux badan aanay jeclahay runtii maasha allah mar kasta inaan tago markaa waxaan jeclaystana idinla soo wadaago cashada yar ma garateen saxaabteeda qaaliga codka hadda gadaalan ka saaray ma fahanteen markaa saas oola soconaysaan mka like iyo commenty sharta yaa ha ilaawina faloga falog aada qurux badan nuu yahay ana xataa ugu jeedaa commentiga kusoo qora studiogana saad u aragteen bal kasoo sheekeeya kasoo sheekeeya wallahi waa nice studio wadiyaabaysaan siduu qalabaysnaa iyo siduu hagaagsanaa ma fahanteen hadda kadib videogana dhammayna rabaa maasha allah meheradana waad arki doontaan balse u egtaa way idinla soo wadaagaya marka cashada dhammaysto markaa let's go haleela socda haleela socda dhammaanteen waa idin jeclay guys mar walba la-aantii nolol la-aan waayo ogtii soo maaha marka wax kasan sameynayala aragtaan baa jeclahay maqaaxidana halkana iska fadhinaa maanta madax baa iskaa magaceeda ku garanaysaa garanaya garanaya
انتني عاوة كشنت مش ابر واي ابر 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 انا هنا حين انت عاوة مش محاق هذا كرتان ميدو تسامش شنت مش ان بعد ماها انت كشنت مش اصل هذا مش اصل هذا يا فلوجين انت عاوة كسوح رحلنا كسوك بقبيننا فلوج يوتيوبك مركا أصل صعد وأنا أتسمى ندرجين يا شاء الله بإذن الله كريم يا حلم ملاك اللهم ملاك رب عهد ما يس حيد الله وحيد كيحتك يا باي باي مع السلامة لايك كومن شير سبسكرايب قاعمة متيت كفرة مفاندين صحابي وإذن كاس جود باي.